salaanka bacdi shirk jaraa'id oo aan halkan maanta aan ku qabanayno degmada Xaraale oo aanu rabno degmadaanu inay ku cadeeyaan mowqifkooda iyo aragtidooda ku aadan arrimaha ka socda magaalada Dhuusa Mareeb oo ku saabsan qalliyada galmudug. Meeshaas, sida la ogsoon yahay, ra-iisul wasaaruhu waa kii booqasho ku yimid, muddo badanna waa u joogaa. Degmooyinkana intooda badan waa uu maray, ra'yi buu la soo wadaagay. Annaga gaar ahaan, markii uu noo yimid, wuxuu noo sheegay inuu xog aruuris yahay oo dadka uu xog ka aruurinayo. Xogtaas markii uu helana, kabacdi laysugu imaan doono oo si wadareed ah go'aan loo wada qaadan doono. Sidaas ayay ahayd. Waxaa dhacday oo muuqata arrintii sidii aanu isku ogeyn iyo ballantii aan isku ogeyn inaysan ahayn ee ay noqotay arrintii Dhuusa Mareeb iyo nimankii ay joogay Dhuusa Mareeb. Marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa Dhuusa Mareeb dambi ma laho magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mida weeye iyo dadka deganuba. Nimanka jooga oo maamulka ka ah authority-ga u ah oo jooga oo la yiraahdo Sufo, waxa ka soo baxaya iyo markaan fiirinay waxaan u aragnay in ay yihiin aragti iyo go'aan ay yeeriyeen Sufo, dawladduna ay ku raacday ayaan u aragnay. Taas waxaan u aragnaa inay nasiib darro tahay ku dhacday galmudug oo awalba xaaladeedu cakirayd oo dhibaato badan ay ku jirtay oo xal in loo helo dadku ay u oomanaayeen oo ra-iisul wasaaraha imaatikiisa han weyn loo qabay oo in xal yimaado oo dadku xal ay helaan ilaa dadku xal bay doonayaane la rabay. Arrintaas in dharbaaxa ku dhacday inay cagsi isku rogtay, waxaa Soomaalidu tiraahdo ka daro digi dal inay noqotay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo galmudugii suga hayay in loo soo bandhigay oo loo soo qadimay warqad ay yeeriyeen iyo ra'yi ay yeeriyeen nimankii meesha joogay. Nimankaas oo dadka gobolka jooga galmudug ayaga ma ahane intooda kale dhibaato ay ku hayaan, way dhibaato u geysteen oo meesha galmudug maanta ayaa taalla kuwii dhigay ay yihiin oo xal walba kuwii burbursay ay yihiin, eed walba kuwii galay ay yihiin, dhiig walba kuwii daadshay ay yihiin. Maantay in ummaddii Soomaaliyeed loogu yeero oo ayagii lagu daba faylo oo ku soo daba fayla la yiraahdo oo gacan daahiraha wax daahirisa gogol bay dhigahayaan iyo guddi bay magacaabahayaan la yiraahdo, waan ka xumnahay. Mowqifka aan ka qabnaana wuxuu yahay annagu haddaanu nahay degmada Xaraale, aragtidoodu waxay tahay arrintaasu mid u danaynaysa dadka iyo dalka iyo ummadda inaysan ahayn ka mid maahin daraf ma ka mid maahin arrinta sidaa ku socota. Inaan go'aanka nimankaasu sheegeen dawladduna ku raacday aanu ka qayb galno ama nala ku mathalo ma jirto, ma ka qabay gabayno, ma aynu raacayno, ma aanu ku qanacsanin, weliba aad baan u diidanahay kamana qaybgeli doona haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Waxaa jira wasiirka, wararka aanu helaynaa waxaan sheegayaan wasiirka markii uu yimid wasiirka arrimaha guduhu warqad qoran oo nimanka Sufo la yiraahda ay diyaarsheen inta loogu yeeray waxaa kan lagu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta ayadoo qoran in loogu yeeray oo saxiix la yiri oo uu saxiixay. Wallaahi asagoon imaan baa la ii sheegay wasiirka in loogu yeeray warqadii la diyaarshay inuu saxiixo.
sidii baana dhacday taas ma u aragno inay noqonayso mid macno keenaysa waxaan leenahay aqligu ha talso garashadu ha taliso mas-uuliyaddu ha taliso dadka wixii wax u noqon kara iyo wixii ay isku dadka cidna lama khasbi karo wixii ay isku raaci karaan iyo wixii dantoodu ku jirto iyo wixii ilaahay dartii loola jeedo iyo wixii cadaalad ah oo ummadda ka dhexeeya ayaa wax u noqonaya ayada iyo aan la seejin nin dembiile ah haddii la abaal mariyo oo bayoriti la siiyo oo wixi uu doonahayo hadalkiisa la dhagaysto de meeshuu markii horeba geeyey meel kasii xun buu geynhayaa ha laga joogaan leenahay ummadda ha lala tashado ummadda arrinta iska leh talada waxa ku yeesheen arrintooda gacantooda ha la ysku soo celso galgudu mudug waxaa dhistay 11 beelood sharci bay samaysteen baarlamaan bay samaysteen madaxweynay doorteen sidaasay dowlad ku ahaayeen ayadii in dib loo yagleelo oo laysugu yeero ummaddii oo arrintooda ay ka wada tashadaan oo waxay ku midaysan yihiin ay ku dhaqaaqaan dowladduna ay ku taageerto annagu saasaan soo jeedinaynaa shirka kan iyo waxa kan maanta ka socda annagu daraf kama ihiin kamana noqon doonno waabana cambaaraynaynaa oo waa ka soo horjeednaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga magacaygu waa mursal cabdiraxmaan axmed waa wasiirka waqaafta arrimaha diinta galmudug shirkan ama war saxaafadeedkan waxgaradka siyaasiyiinta iyo cuqaasha beesha sure iyo degmada xaraale ay ka soo saareen kuna qaadaceen guddiga dib u heshiisiinta iyo shaqooyinka ugu horeeya oo dowladda dhul sareeb ka shaacisay buu ku saabsan yahay sidii horeba looga hadlay waxaa lagu jiraa xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay dhisayso galmudug midaysan galmudugta midaysan oo wax leh haddii aanka siyaasiyiin ahaan nahay haddaan ka beel ahaan nahay iyo haddaan ka cuqaal ahaan nahay qayb baan ka nahay dowr baanna ku leenahay waxaan ku khasbanaanay inaan caddayno mowqifkayaga sida horeba looga wada dhawaajiyey in badan iyo shaqo badan dowladda waxay soo waday shaqo ay ugu magac dartay in la dhiso galmudug midaysan waxaa ballanqaadka iyo go'aanku ahaa in magaalada dhuusamareeb la yidhaahdo amni dalka iyo dadka ka dhexeeya cid gaarna aanu adeegaynin beeluhuna u dhan yihiin dowladdu ka samaysa kadibna wadatashi guud iyo dib u heshiisiin la ysugu yimaado taas beddelkeeda sida laga dhawaajiyey dadkii awal hore dadku ka cabanayeen beesha dhuusareeb degtaana wax ma dhibin degmaduna shaqsi ahaanteeda wax ma dhibin annaguna cabasho kama ihin laakiin dadkii maamulka ka ahaa gobolka awal hore cuuriyaamiyey isbaaradu u taallay meel walba weerarka iyo dhiig iyo dhibaatada ka geystay meeshaana hadda xaraale la yidhaahdo aan joognana sababay in 150 qof ay ku dhintaan weerar ay ku soo qaadeen dad gaaraya dowladduna aysan weli dib u heshiisiin ka fidinin in la yidhi amniga sidiiniibaad ula wareegaysaan in la yidhi dembiilayaashiinii sidiyoodiibay saraakiil ku yihiin in la yidhi guddiga dib u heshiisiinta intaa rabtaan ka keensada dowladduna ay ugu magac dartay oo tiribeelihii kale ha yimaadeen wadatashi dheer kadib bayaankan waxaan ku soo saaraynaa haddii ay tahay gooshaas meesha la dhigay haddii ay tahay guddiga meesha ka soo baxay haddii ay tahay talada ka dambaysa oo ka socota haddii ay tahay cidda la yidhi amni baa lagu wareejiyey dan gaara iyo dad gaara wax u adeegahaya weeye qaybna kama ihin kamana ahaan doonno talada aan bixinaynaahayna waxay tahay dowladdu dib u heshiisiin iyo talo loo dhan yahay inay u soo laabato dadku wax wada yeeshaan amniga iyo aayahooda ay ka tashadaan gogoshu meel la dhigi karo munaasaba ay isweydiiyaan dhuusamareebo haddii ay noqoto oo walba dadka galmudug baa caasimad u doortay magaalo madax bannaan oo dadka galmudug u simanna doorashada iyo gogosha waa la dhigayaa haddii ay noqoto meel koox u xiran oo jidgooya u taallo oo qofkii yimaadaba
ama aniga igu been ama ka noqo ay tahay horena uguma aanan biirin haddana uguma biiri doono annagana waxa nasiib naloo siiyay inaan runta garab istaagno hadii xukuumadu ag dhowato xukuumad hore ag dhowan jirto waa ku fashilmi jirtay hadii rasuul wasaaruhu garab siiyana wuu ku fashilmi jiray sababtuna waxay tahay qofku dambiile hadduu garab istaago natiijo la'aan bay ku dhammaadaan waxaan dowladda ugu baaqaynaa in talada dadka loo soo celiyo magaalada amnigeedana amni ka madax bannaan koox gaara iyo cid gaaraho dembi gashay iyo nin gaaraho isku magacaabay inuu asagu meesha suur raba ka yeelhayo gacantiisa laga bixiyo masiirka galmudugna wax loo dhan yahay uu noqdo waxaan ogolnahay in galmudug midaysan la dhiso waxaan ogolnahay in ciidamada la isku dhafo waxaan ogolnahay in dowladnimadu shaqayso waxaan ogolnahay wax kasta oo xal ah in la gaaro ma aqbalayna mana yeelayno dadkii dadka u laayay in ay ku danaystaan in loogu daneeyo dalka ma aqbalayno in qof laga iibiyo oo dadka galmudug oo dhan inta la dhaafsado waxa uu doonayo loo sanduleeyo dowladdu haddii ay qarannimo iyo dad midaysan u jeedo dadka wax ka dhexeeya oo tala aha yeelato haddii iyagu ay isu arkeen dan gaar ah inay dhuusamareeb uga fulayso kooxda joogtana la fushanayaanna dantaas gaarka ah iyo cidda ay ka kaashanayaan midina nama khusayso go-aanka ugu dambeeya oo beeshaani ay soo saaraysahay wuxuu yahay guddiga wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay oo uu yidhi siyaasiyiin iyo golayaasha iyo waxaan kala tashanay dadka waxaan caddaynaynaa inaan xildhibaanada iyada lagala tashan ugaasyada iyada lagala tashan beesha iyada lagu matelin waxa hore loogu dhawaaqay iyo inta dhuusamareeba dad gaara u afduuban tahay waxay ka soo baxaan midnana aysanna qusaynin waxa laala wixii xal noqonaya waan soo dhawaynaynaa qaybta isku dhafka ciidamada iyo diiwaangelintooda waan soo dhawaynaynaa wixii wanaag dalka u ah waan soo dhawaynaynaa intii laga helayo dowlad dadka u dhaxaysa iyo go-aan dadka u dhaxeeya iyo gogol dadka u dhaxaysana wax kasta oo ama hore uga soo baxay ama hadda ka soo baxaya ahe nama khusayaan dhuusamareeb markii kal hore ra-iisul wasaaruhu noo yimid ballankii uu kula galay xeraale waxaa laga yeelahaya maamul goboleedka la dhisayo iyo qaabka inuu noqonahayo maamul goboleed loo dhan yahay dadka oo dhan wuu ka tala wadaagayo ay aan cidina ka maqnayn in la dhisayuu noo sheegay markii noo sheegay kadib waxaan aragnay inaanay jirin wax loo dhan yahay oo dhuusamareeb aysan ka socon hadda wax loo dhan yahay waxaa noo muuqata nimankii gacan ku dhiiglayaasha ahaa markay noo muuqatay oo dadka laayay in badan oo ka mida hadda dadka halkan fadhiya agoonteeyey maalkoodii khasiray inuu ayagii weli ay xilka ka hayaan deegaamadii ay xukumayeen dhammaantood oo weliba la sii awoodeeyey oo dowladdu sii awoodeysay markaan aragnay xitaa taliyayaashii federaalka oo qaranka qaarkood iyadoo qabiil lagu beegsanayo sooma geli kartaan dhuusamareeb intay yidhaahdeen nimankii sufada ahaa inuu ra-iisul wasaaruhuna ku qancay markaan aragnay waxaan qaadanay go-aan haddaan degmada xeraala nahay go-aankaasi wuxuu yahay inaanan waxa dhuusamareeb ka socda oo shirka loogu yeerhayo inaanan u arag shir soomaaliyeed inuu yahay inaanan u arag shir maamul goboleed inuu yahay inaanan u arag shir nabtayada aan ku ammaan ku tegi karno ama aan ku nabadgelayna inuu yahay baan u aragnay intaa markaan u aragnay go-aan aan ku dhannahay degma ahaan qabiil ahaan haddaan qowmiyadda suranahay waxaan qaadanay inaanan ka qaybgelin waxba aysan naga aadin aanan wax shaqaa ku yeelan intaa kadib waxaan oran lahaa ra-iisul wasaaraha waxaad tahay
madaxdii ugu sarreysay waddanka Soomaaliya. Waad baan waxaan u danaynaynay dawladda federaalka in mucaaradada laga daayo oo la garab istaagaan u danaynaynay. Hadda waxaan in mucaaradada laga daayo oo la garab istaagaan u danaynaynay. Hadda waxaan aragnaa kuwii mucaaraday inay sax ku ahaayeen oo mucaaradka ku noqday inay sax ku ahaayeen, waayo kama muuqato dawlad cadliya oo federaala kama muuqato. Qaabka ra-iisul wasaaruhu waxuu isticmaalaya gidiyaasha la qabtay, annagu haddaan xiraalanahay kuwa hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa haddeer lagu dhawaaqay, midna wax shaqaa kuma lihin, dadna kuma lihin, dad annagana matalaana ma joogaan.